jaamacadda Goolis Fariicida magaalada Burco ayaa xalfad ballaaran ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 arday oo ka kala aflaxay fakultiyada kala duwan ee bixisa jaamacaddani, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland, xildhibaano ka kala socda golaha baarlamaanka, iyo sidoo kale golaha wakiilada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland, maamulka jaamacadda, waalidiin, cuqaal, iyo sidoo kale ardayda jaamacaddaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Fariicida magaalada Burco, Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdillaahi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Daawud Jamaada, iyo qaar ka mid a dhiimanka jaamacadda kala duwan oo faahfaahin ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddani Goolis Fariicida magaalada Burco. 206 arday ee ka qalinjibinaya jaamacadda Goolis waa difaacadii 7-aad ee ka qalinjibisa jaamacadda Goolis. Qaybteeda Burco 2010-kii ayaa halka laga aasaasay iyadoo la helay daraasaad lagu sameeyey baahida dhabta ah ee markaa ka taagnayd ee loo baahnaa in la helo jaamacad, gaar ahaanna jaamacadda Goolis. Marka lagu daro 206 arday, waxaa ka baxay in ku dhow 927 arday ayaa ka baxay, oo maanta qaybaha kala duwan ee bulshada u shaqeeya. Degree ICT-gii ugu horreeyey ee injineerina waxay ka baxeen jaamacadda Goolis. Waxaa kaloo ka baxay public health-kii ugu horreeyey ee gobolka wax ku barta ee degree ku qaata. Waxaa ka baxay medical laboratory ugu horreeyey oo maanta inaga caawiya dhammaan sheebaanada gobolka Togdheer. Jaamacadda Goolis waxay u taagan tahay guusha shacabka, guusha dhallinyarada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysan doontaan, horana u socon doontaan, dalka iyo dadkana wax ka qaban doontaan. May continue at Goolis University to undertake higher level. Whatever choice you take, may I remind you of the important role that you could play as a Goolis University graduate and alumnus. Waxaa markaa halkan aan ku cadaynaynaa dhammaantood inay dhammaystaan waajibaadkii looga baahnaa digriga koowaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Soomaaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdinaasir Jaamac, Guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Soomaaliland, Sharmaarka Geelle, kuwaasoo dhammaantoodba u hambalyeeyey ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Goolis Fariicida magaalada Burco, sidoo kalena dardaarano kala duwan u soo jeediyey. Ubadow kuwii lagu baraaro waxa ay barteen ka faa'iideeya waalidkood u abaalguda, dalkoodana u abaalguda biidnillaahi tacaala. Baanu idin ka baryaynaa. Waxaanu annaguna ku hawlannahay inaannu mustaqbalkiina dhisno. Kuliyo bogaadiin uga jeedinaya ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Goolis Fariicida Burco, leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Goolis anigu waxaan 2010-kii iyadoo hal fakultiya baan ogaa, maanta waan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Saaka waxaad qalinjabinaysaan, sannaduhu way kala hooda badan yihiin runtii. Saaka waxaad qalinjabinaysaan iyadoo fursado badan hareerihiina yaallaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda Goolis oo runtii door muhiima kaga jirta guud ahaan waxbarashada iyo tayeynta tacliinta ee qaranka, gaar ahaan Fariicida Burco. Ardayda jaamacadda Goolis 206 waa hambalyo. Maanta dalkan idinka wax u bartay, laydinkama fadhiyo inaad buug akhridaan, aad buugga ku baastaan, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa inaad hindistaan shaqooyin, waxaa laydinka fadhiyaa inaad qaranka u shaqaysaan. Jaamacadda Goolis waxay maraysaa maanta laascaanood, waxay maraysaa ceergaabo. Burco mar horey dhaaftay Hargeysa iyo Galbeedna hadalkeeda daah. Haddii aanay jaamacaddaasi jaamacadaha wax dheerayn, intaas oo gobol kamay furanteen. Waa dadaalka macalimiintiina, maamulkiina. Inta ay munaasibadani socotay, waxaa maamulka jaamacadda Goolis ay shahaadooyin ku maamuuseen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, dhakhtarro caalami ah oo ay jaamacadda u aqoonsatay inay ka qayb qaateen horumarinta bulshada. Gabagabadii waxaakaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxay fakultiyada kala duwan ee bixisa jaamacaddani. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.